nimankani labada kun iyo labaatan iyo afar rabayna oo rabayna ugu soo hoggaamiyaan ee nasabyadooda u bedelay inay dhulkayga iibsadaan war wallaahi inay idinka soconayn wa billaahi inay idinka soconayn riyadan aad ku jirtaan qof kastoo ilaahay dhulkaasi ku beeray waayeel iyo dhallinyaro iyo waxgaradba waxaanu diyaar u nahay inaan dhulkayga difaacno ciideeda caradeedana inaanu ku taagno calan anagoo leenahay Ura surba ude hanka somali nimo gopto asili wai marta hatta sahari martido الفنان معان عبد الرحمن حسن هلا ودوان دولد الصومالي هو دينه هم قعدوه جامياها أو ذا الاستيت هيا فرينتي وجو عسليد وهنجبادة هو ذا عمر ينظام كارج جحسة ده هي الصومال الآن نمان هلا عيا توتي صدق على الكهرت وحنا وش جا إنسا عذها سوى الدنيا مال ماين وش سوى جهنبة وتجي دون قبل كأو ذا الاستيت وش جا مركزي إن دجان كيس أنت أيدت كيس نول يهين تك كم ذا دجان كذا وسن إبسن قرينه جاميها دي جعب كايا جحسة ده هي سمال الله أنا موسى به عبدي وحنا وش جايين دي ما شو كحي جايين دي جان كي سمر كاسي أي أرمى إنجر له أي تماد فرينتي وقول عسليت أيو أدري ندعم كدي جعب كايا جحسة ده هي سمال الله وحنا وشعب كسمالي يد مر كاسي كعصين يتاجر لك جرب يستاجان يسوق مهاد بلارن وجدية جودهم بشعويني سمالي يد قد يدان جرب يستاجي يد ولا أرك ينبرنام بحيو وين يكدعان جودهم بدل كنا haddaba halkan ayaan idin kula wadaagi doonaa fariintii cusleeda in macaan ilaa uu soo diray xilli lagu waday in dhawaan uu soo gaaro gobolka awdal isagoo dawladda Soomaaliya wakiil uga ah ololaha lagu difaacayo qadiyada badweynta Soomaaliya ee badda cas taas oo nidaamka dhigicabka ee Muuse Biixa ay ka iibiyeen Nabi Axmed dhamaantina inuu ka qayb qaadana qadiyadan cirrole iyo caamaba dhamaantin muqaalkan inoo lay garay gacal la yaal meel kasto aad joogtaan waan idin salaamayaa youtube kanana subscribe inoo ugu hiliyo kuma haasanideen waxba yana wardiin ku daalinay waa kana fanaanka nimcaan hilaac oo adeeyo mowqifkiisa sidoo kale shaaciyay in qadiyada deegaankiisa uu ka xiga dhimasho intii horema injir leh ay ku gumaysan lahayd isagoo oo xusay xasuuqyada ay abi amxaaradu ama sidoo kale xabashadu ay u geysanayso shacabkii Soomaaliyeed ee Soomaali galbeed isagoo daba dhilifyada u shaqeynayna ku tilmaamay kuwa argagixisa oo aan laga qaadan karin markaasi dhaxdadii argagax lahayd ay ku kaceen gowdii January hadaba daawasho wacan waa islaam iyo walaal bakas jigtan laba yar ee kooban rabeena ka jira in xaaladaha ka loo san dalkeenii waa marka koobada waxaan mahad celinayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed inta oo aqaliyadooda iyo nasabiyadooda ay xalaasha tahay waxa aad iga mahad celinayaa sida weyn aad og istaagteen dawladdeena Soomaaliyeed oo garwaday ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inagu waajib inaanu difaacno dalkeena diinteena iyo dadkeena goanka adigu ka qaatay madaxweynaha damaca guraan Itoobiyaana waa ku waajib isaga iyo nagaba iyo shacabnu ina Soomaaliyeed isku duubni baad kugu xagta taasina ku soconaa insha Allah marka xiga fariyora kooban baan u dirayaa nimankani 2024 rabayna oo rabayna ugu soo hoggaamiyaan ee nasabyadooda u bedelay inay dhulkayga iibsadaan war wallahi inay idinka soconayn wa billahi inay idinka soconayn riyadan aad ku jirtaan qof kastoo ilaahay dhulkaasi ku beeray waayeel iyo dhallinyaro iyo waxgaradba waxaanu diyaar u nahay inaan dhulkayga difaacno ciideeda caradeedana inaanu ku taagno calan anagoo leenahay dawladda Soomaaliyeed waxaanu ayidsanahay go'aanka ay ka qaadatay amxaaray wixii la halmaala kaasaanan ku dhaqmayna waxaan rajaynayaa maamul carada ka taliyo awdal istid la yiraa inay dawladda dhexe noo imaamado ciidan u dagaalamayna soomaalinimadu awalba ku maqnayn maanta soomaalinimadii ayuu la maqnaa waxaan salaamayaa calaasiirtan yar ay tahay soo xalay lillaahi idin isku dhiibayna wala si qaanaayo wal riyadaada iyo riyadaada halkii sa tagaan ayaan u eegi doonaa reer awdal aqoontaad ku xaragoonaysan naga daaya nici foqalnii madax ku roo qaado gudahan walaalaha Soomaaliyeena halka kool socono siin bari salaamaya dadii dadka ka jirtaan baa bari salaam waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka jira arimahan bariyahan dambe ka aloosan dalkeena gaar ahaan heebaha gobolka awdal bulshooyinka Soomaaliyeed kuma hadsan yihiin sida uga dareen celiyeen damaca guraan Itoobiya ku rabto heebaheena
مركز هيجا مدحونها قرنك وحس الشيخ محمود يير الزار هنا وكم هتسيهين جوان كهيك قاتن استاذ معاسي إثيوبيا مركز كوبادي مركز لوادي مركز تحدى حبا سومالي دم عادي ما ولي قد بدنا عصير شلينا على حيد بس هو صورت قل واي حبا هني باب المندب ضد بيلاه كوباري ضد خاصية دولة دولة أي دفاعي سنة كون تنايا إلى ما هذا نين وحش حاله بحياة ما لو هيا يو حقش الوقا لنكره وعارك يا عي يا فلق هذا إيو إن حيابا المناسب الحين وقتيا الناس كم أول ليين ورمك بعشر لبس تكتنيوني كسبوا الكيس أنا وخني معنا هان عرضنا على كتكتيانو أيد سنة عندنا ما بروي وأنا نبدأ يا رهنا مديد دافك قفط أنا يرسل هذا وضلحنا الشجيع والمرض حكره الله قادو لمن كتب الجلسة ده ما مقولش شقيانو حلاه دي بيشوفون غضين تاني سيف تعرفي سنة قرطين سو قارين بلشون سمالنا حلاه هاي وتكون هستين شدة دو درين على سين دم عاسي قرعاني توبي قرب تحيبه هنا تلكم دولة بولي هاي هذا وجود هاي قد يدنا يا وحى أي من الشعب كسوماليات معارض يا محافظ با يدو أشياء لأركي مركزي أبي أحمد يا مركزي دتك تاجر سن يا مركزي دولة إثيوبيا ومركزي سعدولة يا صيانة دولة فدرال كايا سوماليا يا جوالة دولة سوماليا إسكمكن بعنكرتو وعدد ضعيفة مركزينا فقيرينا تاس اللوجت المامي دبضة مدو حارسة إن دقال لغوها بتاو دحمرو سوماليا يتوبيا فرينت أبي أحمد أيا وحاي مركاسي أموغتي ميد مركاسي وقيس بيق لكلتك دونا قبل دو وقوية سوماليا حسيلا لغهايا بورمي قدهان بقبل كأوضن لأونغون دونا حبالاه يتوبياك ما دامي حلقان عيدا مدي وقفرها بدنا يتوبيا أي كنين مركاسينا يكسو دابلايان حدود كسوماليا يو مركاسي ودحيا حدود بينات كإتوبيا ay la leedahay Soomaaliya taas oo muujinaysa in Soomaaliduna xilligan ay u diyaar garoobayso soo celinta dhulkii Soomaali Galbeed oo muddo 4 sano ah gacanteena ka maqan taas oo xilligan Itoobiyaanku ay nagu dhirigelinayaan maadaama xilligan Itoobiyaanku ay u soo dhigteen dhulkeenii xorta ahaa ee markaasii aan gacanta ugu jirin waxaana Abiy Ahmed uu markaasii rumaynaya Minirikh oo markaasii muddo 1884-aadkii ku aamin jiray in Itoobiya bad ay hesho waa bad aysan lahayn iyadoo Ingiriisku xoog ugu daray Eritrea iyo xurriyadeedii kala laabay.